madaxweynaha wadanka mareykanku wuxuu sheegay inuu albaabada isugu dhifanayo qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Basra ee ku taalla koonfurta wadankaasi Ciraaq, isla markaana uu ku eedeeyey dowladda wadanka Iiraan iyo ciidamada ay taageerto inay amni darro ay halkaasi ka abuurayaan. Xoghayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Mike Pompeo, ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee ku sugnaa qunsuliyadda lagu amray inay ka baxaan halkaasi lana geyn doono magaalada Baqdaad. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay mas-uuliyad qaadayso waa haddii waxyeelayn loo geysto muwaadiniinta Mareykanka iyo dhismaha qunsuliyadda magaalada Basra. Magaalada Basra waxa ay hoy u tahay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasoo dhowaan la kulmay dibadbaxyo rabshado watay. Master Mike Pompeo waxa uu ku eedeeyey dowladda wadanka Iiraan inay ku guuldaraysatay inay ka hortagto gantaalo dhowaan lagu weeraray qunsuliyadda Mareykanka ee Basra. Go'aanka dowladda Mareykanka ayaa imanaya xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Mareykanka iyo dowladda Iiraan, kadib markii dhowaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu cunaqabateyn dhaqaale oo horle ku soo rogay wadankaasi Iiraan. Waxaana ay daba socotay markii dowladda Mareykanku ay ka baxday heshiiskii nukliyeerka. La taliyaha arrimaha ammaanka ee madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabo John Bolton, waxa uu toddobaadkan sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay ka shanlayn doonto waa haddii ay isku taagto buu yidhi Mareykanka. Siciid Axmed Timreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.